anigoo gudoomiye waa guddigii u magacaaba Prime Minister ku soo dhaweynta madaxda qaran in aan maanta ku soo dhaweyno madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe madaxweyne soo dhawow marka hore waxaan adiga iyo xukuumadaada iyo Hirshabeelle oo dhan iyo umada Soomaaliya uga tacsiinaynaa dhibaatooyinkii ka dhacay oo ay fidnawadayaashu meesha ka geysteen waa idinkaga tacsiinaynaa dhammaanna waa isaga tacsiinaynaa waxaan ilaahay ka baryaynaa intii ku dhimatay ilaah jannada inuu geeyo intii ku dhaawacantay ilaahay ka caafiyo madaxweyne soo dhawow sharafay noo tahay waxaan hubnay inaad u soo horeyn laheeday madaxda imaanaysa laakiin dhibaatooyinka dhaca awgood ayaad u soo daahday waana la garowsan yahay arrintaas marka alxamdulilah rabbil caalamiin in aad maaragtay aad noo timiday adoo nabad qaba idinkoo nabad qabtaan premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier punk faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier punk ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier